xuska maalinta caalamiga dhammaynta la xisaab la'aanta xadgudubyada loo geysay suxufiinta ee 2 Noofeembar ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Kulanka oo ay soo qabanqaabisay ururka Soma waxaa ka qayb galay madaxda warbaahinta, xubno ka tirsan ururada u dooda suxufiinta iyo qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobollada dalka iyo gobolka Banaadir. Xoojinta badqabka wariyaasha Soomaaliyeed ayaa kulanka xoogga lagu saaray iyadoo afkaar kala duwan ay ka jeediyeen dhinacyada ay ka qaybgalay. Maxamed Cusmaan Makaran, xoogyaha guud ee Soma, ayaa sharxaya muhiimadda kulanka. Ujeeddada halkan aan isugu imaano waxa ay tahay inaan xusno 2 Noofeembar oo ku beegan maalinta dhammaynta tacadiyada ama xadgudubyada loo geysto warbaahinta la xisaabtan la'aanta, sida dacwadaha wariyaasha iyo dhibaatooyinka kaleeta ee loo geysto. Ujeeddadana waxa ay tahay in la helo warbaahin bad qabta oo hesha xogaha saxda ee dalka ka jira. Haddii maalintan oo kaleete iyo ujeeddooyinka loo xusaa, waxa ay tahay in dadka tacadiyada u geysta warbaahinta inay ogaadaan in lala xisaabtamayo, inay ogaadaan inaanan laga hari doonin, inay ogaadaan in waqti badan la gelin doono si warbaahinta mar walba ay u hesho badqab oo ay ku shaqayn karto. Marka ujeeddada munaasabadan maanta ay Soomaa u soo agaansitay iyo dadkan kaleete ubnaha urrada kala duwan ka socday halkan u yimideen, waxa ay tahay in la xoojiyo badqabka warbaahinta Soomaaliyeed. Madaxda warbaahinta ee kulanka ka qayb galay ayaa ka hadlay duruufaha ay ku shaqeeyaan wariyaasha iyo sida ay muhiim u tahay in la xoojiyo badqabka wariyaasha. Dembiyada badan oo dhacaya sababta naloo gaarka loogu eedaayo saxaafadda maxay tahay? Waa hadlayna. Hadalkana hadal bilaa xisaab ma jiro. Wasaaradaha kale iyo meelaha kale wixii ka dhex dhaca way qarsoon yihiin, saxaafadda waa ka fog yihiin. Dembiyo la'aan maaha, mashaakil la'aan maaha meelaha kale, yacni sektorada kale ma aha dembi la'aan dhibaato la'aan, laakiin way aamusan yihiin. Qof kasta oo hadlay waddankeena waa ogtihiin mashaakil weyna soo dhacay 1969 mashaakilaha dhacay oo ah dowladda in xoog lagu qabsan karo, xoog lagu haysan karo. Qof walba xataa inaga lafteen caadigeena bad badan oo nagamidahay ka dhaadhacsan tahay dowladda inta xoog lagu qabsado in xoog lagu haysan karo. Qofkii hadle la dili karo, la eriyi karo, laga musaafiri karo waddanka. Telefishin karsan 2018 bishii December 4th barnaamij anoo duubaya kor saaran, intaan barnaamijka diyaarinaynay gaarigaygii bannaanka yaalay la iigu dhejiyey laba xabo, midna kursiga la iigu dhejiyey, midna waxaa la iigu dhejiyey salbatooyada shidaalka. Markaan soo baxay oo gaarigii aan soo koray, aniga iyo martidii xataa aan ku wareysanayay oo wada saaran, markaan gaarigii soo koray aan dhaqaajiyey gaarigii, intaana 5 daqiiqo dhaqa aan sii soconin, waxa weeye waa hawshii alii qabtay. Tii horaa qaraxday oo kursiga aniga aan ku fadhiyey dhaawac aan u igaaray, tii labaad nasiib wanaag markii tii hore ay booday ay dhulka ku dhacday midii salbatooyada shidaalka. Moobaylkii marka ku xirnaa oo qaraxa hagaayay, micnaha lagu hagaayay, ayaa batarigiiyaa dhaqaaqay, marka dabool dambe ma uusan lahayn. Batarigiiyaa dhaqaaqay marka tii labaad, marka waa la heli waayay. Markii ay yimaadeen booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adan mine action oo gaarigeyga la jiiday, aa lagu arkay dhulka ayadoo taalo salbatooyadii hoosteeda meesha ku dhacday. Marka wax dhaco ama dhibaatay dhacdo, waa in kiiskaasi uu helaa maxkamadii loogu talagalay oo la helaa sharci iyo cadaalada. Haddaan la helin, macnaheedu waxay tahay wax kasoo qaad male. Marka Soomaaliya waxaa ku badan, marka dhibaatooyinku way dhacaan Soomaaliya, waxaa dhibaato ah oo aan cabasho ka nahay inaan kiiskaas loo qaadin siday ahayd. Waana midda loo baahan yahay in maanta kale laga shiro. Marka wax dhacaan, war xaggeen aadnaa? Horta marka waad laisweydiiyo, horta yaa dhibaatada geysta? Marka labaad laisweydiiyo, xaggee ku xigta? Markaan ogaano qofka dhibaatada geystay, inaan marka labaad aadno meesha ku habboon ee aanan iska qayqaylin. Saxafiyiinta waxay ku shaqaynayaan xaalad adag, jirdil, dil iyo handadaad. Sida aad la socotaan hadda, Baydhabo iyo Jowhar iyo Gurceel waa ka warqabtaan handadaadda iyo dhibaatada wariyaasha lagu hayo. Qaybaha cadaaladda markii aan u soo noqono, waxaad arkaysaa wariye dhibaato loo geystay ama qalab laga jebiyey ama la xiray. Markii intaas lagu sameeyey kadibna aan la oranaynin isaga waxaas baa lagu qabsaday ama sidaan iyo caddeyn ma jirto, waa laga dhammaystay, waa la sii deynayaa. Dib cid ula xisaabtamaysa ma jirto, cid daba kacaysa ma jirto. 2 Noofeembar
waa maalin muhiim u ah gudmarka xaalada adag ay suxufiinta qaar ku shaqeeyaan iyo baahiyaha loo qabo in suxufiinta cadaalad laga siiyo baaris iyo dacwad ogis aan ku koobnayn keliya dilalka balse sidoo kale lagu sameeyo rabshadaha cagjuglinta ee ka dhanka ah suxufiinta Haajir Abduqaadir RTN TV Muqdisho Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell macmiil moogta ay shirkadda Dahab Shell ay ku soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel waliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus Google App Store ka ama Play Store ka mobile-kaaga kadibna raadi Dahab Plus marka uu ku soo dogo istiwaangeli adigoo raaciya weydiimaha istiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel email-kaaga samaysana password ku gaara ugu dambeyna gali nambar sireedkaaga e-Dahab intaasii kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara account-kaaga Dahab Shield in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya Abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad sagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee e-Dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa Abka Dahab Plus adigoo dhammaan xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus